daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saarago beel ku furo. Wararkii ugu dambeeyey doorasho aada u xasaasi ayaa ka dhacday baarlamaanka Puntland, isla markaasina lagu doortay guddoomiye cusub halkii dhoobad daareed halkaasi uu daaqad kaga baxay. Abwaan ayaa lagu doortay xildhibaanna ka ahaa golaha baarlamaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa idin haynaa guddoomiye Mursal baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo sheegay xilligeeda inay dhacayso doorashada madaxtinimada ee sanadka soo socdo. Qaramada midoobay oo Kenya ka been sheegtay, isla markaasina Kenya tiri waa been ayay sheegtay, isla markaasina dowladda Soomaaliya garab siisay. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa maanta lagu qabtay doorasho guddoomiyaha baarlamaanka Puntland kadib markii 7-dii bishan ay baarlamaanka maamulkaasi xilka ka qaadeen guddoomiyihii hore ee Cabdixakiim Dhoobad Daare, isla markaasina si weyn ugu soo horjeestay isla markaasina asigoo sheegay in uu yahay guddoomiyaha saxda ah ee baarlamaanka maamulka Puntland. Hase yeeshee maanta ayaa xerigiisi lagala gooyay kadib markii halkaasi doorasho ay ka dhacday, isla markaasina 3 xildhibaan ay kuwada tartamayeen. Doorashada oo ka dhacday hoolka xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe ayaa waxaa ku tartamay 3 musharax oo kala ah xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, xildhibaan Cali Maxamed Saalax Cali Dahar, iyo xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Wareegga koowaad oo codaynta ayaa waxaa soo gudbay musharaxiinta kala ah xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 34 cod, iyo xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo helay 17 cod, halka hal xildhibaan halkaasi uu ka haray. Waxaana wareegga koowaad ku haray xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dahar, isla markaasina waxaa wareegga labaad usoo gudbay labadaani. Wareegga labaad oo doorashada ayaa waxaa ku tartamay xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Waxaana guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ee 4 sano soo socda la doortay xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaas oo helay 46 cod, halka xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed uu helay 17 cod, halkaasina uu noqday ninkii labaad ee codadka la tiriyey helay. Hase yeeshee guddoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf waxa uu siyaasadda Puntland kusoo biiray sanadii 2014 xilligaas uu agaasimo ahaa waaxda warfaafinta ee ka noqday madaxtooyada Puntland, isagoo xilka hayay 5 sano ee xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaasina la dhammaystay. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayuu kusoo biiray sanadan 2019, waxaana laga soo doortay deegaanka Badhan ee gobolka Sanaag. Guddoomiyaha cusub ayaa lagu tilmaamaa shaqsi saameyn weyn ku leh siyaasadda Puntland ee ku wajahan arrimaha gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa la rabaa in halkaasi daaqadda uu ka saaro guddoomiyihii hore ee isku meel ay kasoo jeedaan gobolka Sanaag ay kasoo wada jeegaan. Hase yeeshee nin aqbali doona miyuu noqon doonaa guddoomiyihii hore ee Dhoobad Daareed? Hase yeeshee xiisadda ayaa iminka cirka isku shareertay, asigoo halkaasina ka wada abaabul ka dhan ah maamulka Puntland guddoomiyihii hore. Todobaadkii hore ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdixakiim Dhoobad Daareed, kadib markii ay mooshin ka keeneen. Waxaana muddo 7 gudihiisa ah ku dhacday xilka qaadistii guddoomiyihii hore iyo doorasho guddoomiyaha cusub oo maanta halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Hase yeeshee wararkayna xiga ayaan kusoo dabi doonaa jawaabta kasoo bixi doonta guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Master Dhoobad Daareed. Dhinaca kale, haddii aynu eegno guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mursal, Mustar Mursal oo ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo ku saabsan doorashada dhici doonta sanadda 2021, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Shiic Cabdiraxmaan oo maalmahanba ku sugnaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida halkaas oo ku casumay dhiggiisa Itoobiya, ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadka dambe ama sanadka 2021. Hase yeeshee lama oga siday noqon doonto markii baarlamaanka la horkeeno sharciga. Mursal ayaa sheegay in doorashada ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay oo aysan jirin wax dib u dhac ah oo ka imaan doona doorashada baarlamaanka Soomaaliya uu ku doodi doono shuruudeeda doorashada soo socota. Doorashada xilliga loogu talagalay ayay dhici doonta haddii alla idmo, ayuu yiri Master Guddoomiye. Waxa uu baarlamaanka hadda gacanta ku hayaa sharciga doorashada oo guddi loo magacaabay, waxaana rajaynaynaa bisha Noofeembar ay baarlamaanka ka doodayaan sharcigaasi bisha Diseembar aan la ansixiyo sharciga doorashada, ayuu yiri Guddoomiye Mursal oo la hadlayay idaacadda BBC-da ee laanta afka Soomaaliga. Waxa uu kale sheegay Master Guddoomiye in muddo xileedka dowlad walba ay qoran tahay dastuurka oo dowlad walba ay haysato 4 sano, marka 4taas sano ay dhammaatana doorasho la qaban doono, ayuu yiri. Halkaasina ka dhici doono wax murun ah ma jiraan.
baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddi u magacaabay sharciga doorashada ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dalka, waxaana guddigaasi uu kulamo ugu tagay inta badan maamul goboleedyada dalka sida ay ugu ra'yi dhiibtaan sharciga doorashada isla markaasina qaabka u dhici doono. Xulista guddiga doorashada ee baarlamaanka uu magacaabay ayaa timid kadib markii xukuumadda federaalka ay baarlamaanka u gudbisay sharciga doorashada, taas oo keentay in golaha shacabka ay guddi ay u magacaabaan kasoo talabixinta soo jeedinta dowladda. Doorashada xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo haatan ay ka harsan tahay sanad ayaa weli waxaa la ogeyn qaabka ay u dhici doonto doorashada iyo nooca doorasho ay Soomaaliya ka yeelan doonto. Arintan oo dad badan ay ka dhowr sugayaan isla markaasina isha kor loo haayo, hase yeeshee markii baarlamaanka la keenay oo ay ka doodaan isla markaasina sharciga wuxuu yahay la wada akhriyo, ayay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ka warsugaysa ay ogaan doonaan sharciga wuxuu u yahay iyo qaabka u dhici doonto. Hase yeeshee waa hubaal in halkaasi ay ku kala qaybsami doonaan labada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada qaarkood. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka ayaa dowladda ku eedeeyay in ay damacsan tahay muddo koror si walow aysan marnaba xukuumadda ka hadlin ay damacsan tahay in arrin noocaasi ay ku dhacdo. Hase yeeshee labadii hore madaxweyne oo iminka ah mucaaradka ugu waaweyn waa Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif ayaa xilligii ay haayeenba Xasan Sheikh waxa uu ku darsaday 5 bil markii waqtigiisii uu dhammaaday, kadib 5 bil ayaa doorasho dhacday. Sheikh Shariif sidoo kale waxa uu ku darsaday in ka badan 11 bilood ama 1 sano ayay ahayd asiga naftiisa xilligaas oo ahayd inay 2011-kii ay dhacdo doorasho, hase yeeshee 2012-kii ayay dhacday. Dhinaca kale, qaramada midoobay oo war xasaasi ah kasoo saartay kiis iskawaalka badda ee dowladda Kenya isla markaasina dhulka ku jiiday maadaama ay sheegtay inay dhahday dowladda Kenya been iyo kadaa'ib ayay sheegtay. Qaramada midoobay oo shaacisay in ay Kenya ay ka been sheegtay kiiska muranka badda Soomaaliya, guddiga khubarada qaramada midoobay ee Soomaaliya oo soo saaray warbixinta sanadka 2019 ayaa shaaca ka qaaday in ay Kenya ka been sheegtay kiiska muranka badan ee dhaliyay ee u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho, hase yeeshee dowladda Kenya ay sheegtay beentii ugu weyneyd abid, hase yeeshee dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka been sheegtay. Guddiga ayaa sheegay in ay Kenya marin habaabisay shirkii ay dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha GAO oo hadda loo baxday oo hadda la baxday TGS oo ku qabteen magaalada London 7 Febraayo, kaas oo lagu soo bandhigay xogta daraasadda shidaal ee sahminta oo lagu sameeyey ciidda xeebaha badda Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa isla markiiba shirki markii aragtay kadib waxa ay sheegtay in baddii aan lagu murusan yahay sahmin laga sameeyey, taasina qaramada midoobay ayaa gaashaanka u daruurtay. Kenya ayaa 7 toddobaad kadib shirkaasi u yeertay safiirkeeda Soomaaliya iyada oo ku doodaysa in dowladda Soomaaliya ay shidaalkaasi ku xaraashtay xirmooyin shidaal oo ku yaala aaga gaarka ah ee dhaqaalaha Kenya Exclusive Economic Zone, sida hadalka u dhigeene. Si kastaba, guddiga khubarada qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay xogta lagu soo bandhigay shirkaasi aysan wax shaqo ah ku lahayn aaga badeedka lagu murunsan yahay ee Kenya ay sheegayso, isla markaasina Kenya ay sheegtay beentii ugu weyneyd abid, taasoo ah in ay ka been sheegtay meesha wax laga sahmiyey. Guddiga waxa uu sidoo kale sheegay in wax xirmooyin shidaal ah aan lagu xaraashin shirkaasi sida ay Kenya ay sheegtay. Warbixinta guddiga ayaa meesha ka saaraysa mid ka mid ah sababihii ay Kenya u adeegsatay in dagaal diblomaasiyad oo xoogan ay ku qaado dowladda Soomaaliya tan iyo markaasi. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay samaysay dulqaad aad u fara badan iyadoona inta badan aysan ka jawaabin. Haddaba dowladda Kenya ayaa dirbiyaha madaxa ku dhufanaysa si ay arrinta ama sahminta shidaalka, taasi oo la doonayo in dowladda Soomaaliya ay wax shidaal ah ama dhaqaalaha aysan yeeshanin. Hase yeeshee warkaasi waxaa iminka beeniyay qaramada midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan horey ugu beenisay in xirmooyinka shidaal ay xaraashtay, waxayna sidoo kale sheegtay in ay dhul badeedka sahminta laga sameeyey aanu ku jirin midka muranka ka taagan yahay ee iminka Kenya ay sheegayso. Hase yeeshee ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya halka laga sahmiyey ay tahay dhulweynaha ama badweynaha ummadda Soomaaliyeed, taasina ay tahay mid aan anaga xaq u leenahay.
haddaba arrintan qaramada midoobay oo dhabarjab ku noqotay dowladda Kenya ayaa caalamka iminka ogaadeen in ay dowladda Kenya ay wada daandaansi isla markaasina gabi ahaan ummadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed ay u diidan tahay in ay helaan shidaal. hase yeeshee arrintaasi oo ballan hore u qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ayaa waxaa la filayaa sanadaha soo socda in halkaasi balaayiin doolar laga faa'iido shidaalka ummadda Soomaaliyeed. hase yeeshee arrintani wixii ka soo baxa ama jawaabta Kenya ka soo baxdo ayaa dib u eegi doonaa daawadayaal subscribe saarogan beelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiise leh oo ka mid noqo Calansida Team.